dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in aqoonsi la-aanta somalilan ay laamaha dowladda ka hortaagantahay in ay helaan saaxiibo caalamiya oo iskaashadaan laakiin arintaasi waxaa beenisay wakaaladda biyaha ee magaalada hargeysa kadib markii ay ku biirtay ururka biyaha adduunka iyo weliba ururka wakaaladaha adduunka arrintaasi waxay wakaaladda biyaha ee magaalada hargeysa ay u suurtagelisay in ay dhowaan ku guuleysto laba mashruuc oo muhiima oo ay ku tartantay weliba ku darso labadaasi mashruuc waxa kula tartamay in ka badan lixdan wakaaladood oo wadamada dunida ka socda kadib markii ay ku biirtay laba urur oo caalamiya kuwaasoo kalah ururka caalamiga ee wakaaladaha biyaha aduunka ee magiciisa loo soo gaabiyo guama oo hoostaga hay-ada u n habitat ee qaramada midoobay xaaluntiisuna ay tahay wadanka jarmalka iyo ururka caalamiga ee biyaha aduunka interatina waterst oo e fadhigiisu uu yahay wadanka ingiriiska wakaalada biyaha hargeysa ayaa lagu casuumay labadii shir ee ugu dambeeyey ee labadan urur oo ka kala dhacay ahadaba labadaasi mashruuc ee muhiimka iyo waxyaabahay ka bedeli doonaan biyaha caasimadda hargeysa iyo horumarinta wakaaladda biyaha hargeysa ayaa waxaa ka waramaya maamulka iyo madaxda sare ee wakaalada biyaha ee magaalada hargeysa maadaamay wakaalada biyaha hargeysa maanta ka howlgalaan hablo iyoinamo aqoon-yahana

gacanta ku hayso qolada loo yaqaano unta oo u qaabilsan qaramadii midoobey hal abuurka tiknolojiyada magaalooyinka sidoo kale waa mashruuca qiimeyntiisa qeyb ka hayd jaamacad ku taaliangkalad waxa kami noqotay sadxdii haydbiyood eekuguuleystamashruuc ay ku tartameendiydaaaddaas alimaaeaaaua

noqonaysa aqoontiyo kor loo qaadayo serviskiyo kor loo qaadayo waxaa kale ay naga caawinayan waxaweyaan cilmi baadhisyo ku saabsan dhinaca tiknolojiyadda dhaatada xogta oo aada foocuska loo saarayo ahmiyadeedana la siinayo markii uu xiilka la wareegay marayaha wakaaladda biyaha hargeysa maxamed cali darood waxa uu ka fekeray tallaabooyinka muhiimkaa ee la qaadi karo si si xawaarara loogu dhaqaajiyo hrmarkawakaaadabiyamarkii aan la wareegnay maamulka wakaaladda biyaha hargeysa su-aasha owaad eenuswadiinana waaad hayadan intayn leeg bay u diyaarsan taha inay gudan karto waajibkeeda shaqo ah magaalada hargeysa inay soo gaarsiiso o biya ku filan oo nadiifa jawaabta noo soo baxday muddo kadib waahad inaan hayaddan udiyarsanen inay waajibkeedashaqo kasoo bixi kartomaant saadaraadeed waxaan u aragnay in loo baahaya in wakaaladda lagu sameeyo isbedel dhinac ee badan taabanaya oo ah qaabka u shaqeyso

saddexdaa qodob waxaa ugu horeeya coo in wakaaladu ay wanaajiso maamulka mashaariicda ay gacanta ku hayso si loo wanaajiyo fursadaha helitaanka maalgeline kale oo laga helo isla deeqbixiyeyaasha ama qaaraanbixiyeyaasha maalgelinaya mashaariicdan hadda socota tusaale dowladda jarmalku waxay noo maalgelisay mashruuca weyn ee magaalada hargeysa ka socda gudaheeda oo ah dhismaha kaydad kala duwan iyo dhigista dhuumobiyoodo tiradoodu hkm haddana jarmalku waxa uu mar labaad ogolaaday codsi maalgelineed oo i gudbiisay wakaaladda biyiha hargeysa bankiga horumarita jarmalka ee loo yaqaano kf w kaasi dowlada jarmalku ballanqaada inay mar kale mashruuc kale oo weyn u maalgelin doonto magaalada hargesa ugu dambeyn maari daarood waxauu mahadnaq gaara u diray waxaan u mahadnaqaya mas-uuliyiinta kala duwan ee ka kooban hablaha iyo inamada aqoon-yahankaa ee hagaya hawlaha shao

magaalada inta dhiman yaani weli biyuhu gaarhino loogu jiro dadaal ballaarhan oo ay hadda socdaan mashaariic kala duwano isagu jira dhaaban iyo ujiga labada mashrucabiya hargeysa waada mahadsantiin